عمال سنتين آدي آد. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي آد وحانو قماد علينا يا ضدك جالية دا رير لندن يو جالية دا كلا ميرا كلا نوغي يمدي مناسبة دا نسكسو آدي هالك أسو صفري آدي آد أيو ماد سيهين وأمركي الله بعد هول كان عن سوي استعجو أنت بنا محاسة دوين آدي آد وين أيان لبدي مر بكرة كل الناي مركا أنا وفد جي جبا آدي آد أنا هم هاد علينا وحن سجار هم هاد علينا يا قبلها الصوماليين أو مروا البا يعني سو دوين تيد يا قدرين تاي نوع أيان أما دول نمرة يا ضل كيو هيان آدي آد وبالعرم تاي حن لا وما سنتين آدي آد وما سنتين أنت كذب حرب سكوبان وقت واسك وقت الدنب لندن سفر كهوري سفر كان ويك للدوانا ين سفر كهوري باقشة دولة إنجليزكا أي سفر كان نشر عالمي أو صوماليا كسابسن أي ألكن لغو قبتي أنت مدانا لجس الشقيني طبعا الشر كان وحان روتي الدنيا أرتا مجع جاليد الصوماليات محو يوكي أنت يقوموا يمسنا أما مقالة عاصمة دقرد ما دمعتين وانا أقو ما أدعي هذا نهرتي نحن أقو ما أدعي لي برايم منستر كدل كان مستر ديفيد كاميرون ورنتي وإستاغي يعني صوماليا سيدي أو يعني أقرب إستاغي لها وميزان كيسي عليس كيسي أو أصاري لها إن عالم كو أسو جيستو صومالي أو ديب أسو إيغو si maxaan ku yiraahday Soomaali loo kaalmeeyo waxaa laga yaabaa dad badan is weydiiyaan war anagu waligeen ma kaalmo un baan joogeynaa laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay dalalka dagaalada sokeeya galay oo dhan oo burburka ku dhacay taariikhdooda marka dib loo eego adduunyada ma jiro dal keligiis iska soo saaray dhibaatadii gaartay yacni dal walba waxa uu uga soo baxay ama waxa uu kaashaday caalamku kaashaday caalamku ha ahaadaan ama dhammaan iyo wadajir iyo hay-adaha caalamiga ah loo isticmaalo ama dalal saaxiibba ah oo gaar ah ha isticmaaleen markii ugu horreysay maaha dowladda ingiriiska ay dal sideen oo kala burburay ay garab istaagto oo ay ka soo saarto garab istaagii ay garab istaagtay sabab u noqday inay dhibaatadii uu dalkaas ka baxo kii ugu dambeeyey oo mithaalka loo soo qaataa waxa waa dalka Sierra Leone Sierra Leone waad garanaysaan meeshii ay gaartay iyo dhibaatada ka dhacday iyo meesha ay muxuu ahay maanta ay marayso sidaasoo kale ayaa muxuu ahay dowladda ingiriiska oo prime ministerku hormuud u yahay go'aan waxay ku gaartay runtii yacni soomaaliya in la kaalmeeyo safarkii hore oon halkan ku timidayna muhiimaddiisa waxay ahayday arrimahaasaan ka wada hadalna isla garanay maalintaas ayuu ii ballan qaaday prime ministerka in uu soomaaliya si buuxda u garab istaagi doono waana uu ka dhabeeyey runtii konton iyo afar dal iyo hay-ado caalami isugu jira ayaa shalay isugu yimiday shirki halkan ka dhacay yacni dhinaca taageerada maadiga ah oo yacni lacag ilaa $200 million gaaraysa ka sokow oo soomaaliya loo rais gareeyey waxaa aad iyo aad uga muhiimsan midiga ah oo intaasoo dal in ay halkaasi ay ka ballan qaadeen soomaaliya inay diblomatic ah siyaasiyan iyo diblomaasiyan inay u garab istaagayaan oo ay ku garab siinayaan laakiin xaqiiqada dhabta ah maxay tahay faraska biyaha waa dul keeni kartaa laakiin ma cabsiin kartid caalamku wuuna taageeri karaa lacag fara badan wuuna siin karaa qalab badan iyo maxaan ku yiraahdaa wuuna siin karaa laakiin dowlad nooma dhisi karo dowladnimada inaan dhisanno annagaana laga rabaa yacni dhowr mar oo horena yacni caalamku uu muujiyey inuu na garab istaagan yahay oo na taageerayo oo dowladnimada soomaaliya inuu soo noqoto inuu nagu garab siiyo uu rabo uu muujiyey caalamku laakiin fursado badan ayaa nagaa hore waxaan rajaynaynaa maanta midnahay inaanay naga dayacmin haddii aan la yidhaahdo haddii 22 sano soomaaliya duruufaheeda gaarka uma saamaxaynin masalan hal mithaal haddaan ka soo qaado midnimadeeda inay ilaaliso uma saamaxaynin
لكن انت جير هذا سكوريت كونسلكا اما اي يودا اما جامعه العربيه اما محو ام كور هذا اورك اسلامكا قرار عد عد لغا سو ساره ولا ليهي مدنمدا اي دلك سوماليا ما لما سؤال سؤال تاس ايا سبب هيد دلكين انو تاس ايا سبب هيد دلكين انو نا كلا بربرين او نا كلا غوغين دولدي اماراده يار يار انو نكونين لكن ده انت دمن انغانا لغا ربا ان ان كشقينا سيده ان مدنمد او كينين حد سوماليده دخديده اي جوقتا اني مدنمدي اي دولدمدي iyo dadkeena iyo dalkeena qiimihii iyo maxaan ku raaday macnihii oo caalamka ka lahaa inaan soo celino waa hawl noo taalo aniga ka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahaan sida mas'uuliyiinta kale ee dalka oo dhan waxaan ku dhaaranay kutubka quraanka gacanta u saaray in aan ilaalinayno saddex waxyaabood oo muhiim ah saddexda dalka dadka iyo diinta inaan ilaalinayno ayaan ku dhaaranay marka mid walba saddexdaas qaybood macna gaara iyo muhiimad gaara ayuu ugu fadhiyaa ummada Soomaaliyeed iyo jiritaankeeda intaba dalka hal la ilaaliyo waxa ka mid ah hal la ilaaliyo dalka hal la ilaaliyo waxa ka mid ah magaciisa hal la ilaaliyo yaani dadka iyo noloshooda iyo qiimahooda iyo waxa ay waa go'rigood anagu marka dawladda federaalka ee Soomaaliya waxay u taagan tahay sida ku cad yani mushkiladaha Soomaaliya ay qabto iyo baahida Soomaaliya hal la is garay hadii la yiraahdo arin dhamaanaysa oo maxaan ku raadayay meel lagu soo koobi karo ma aha sidaas ayaa markaan isku tagnay oo doodnay dhaxdeena waxaan isla garanay in ay lixda qaybood ee dokumentiga lixda tiir lagu magacaabo ku cad inay yihiin waxyaabaha ugu muhiimsan oo hadii halahaasi lagu guuleystay dowlad Soomaaliyeed oo dhab ah oo shaqeynaysa adduunka macna kale inay iimaan karto yani amnigo ayaa kuuka ah ninkii falaarta ee isha uga dhacday salkan uga dhacday ee isha oo aad garanaysid macnaha ay ku fadhiday xanuunkeeda iyo intay la egtahay tee lagaa gooyaa markii la yiri balaarta aan fariistaa midda salka ku taalla laga gooyo dalku falaarta salka ku tiilay oo halayga gooyo ninkaas uu yiri waxa uu la mid ah amniga uu la mid ah haddii aanan amni la helin wax kasta oo kale lama heli karo horumar iska dhaaf yacni karaamo kale iska dhaaf dadka soomaalida isu soo noqda iska dhaaf dowladnimahana qaada oo dalko dhankaana qaada iska ilow marka amnigu wuxuu noqday falaartii salka ku tiilay asigaas ayaan marka ugu horumarinay amniga wuxuu ka koobnaa ciidan iyo hay-ado wada jira haddii marka intaasoo isla jirtaahi nidaam iyo sharci ay ilaalinayaan oo ay dhaqan gelinayaan iyo mid ayaga qabanayo haddii aanay jirin amni ma noqonaysa waxay noqonaysaa fawdo iyo muxuu ahay xoog muxuu ahay askari qori wato oo marka muxuu ahay wuxuu rabo ama wixii la haboon asigu marka sidaasaa muhiimadda labaad waxay dib u habaynta iyo dib u qaabaynta garsoorka iyo cadaaladda marka garsoorka iyo amniga isla socdaahi waxaan leenahay wax badan iyo inta kale oo markaasi kusoo xigsan karta oo daba joogta dalka duruufaha ka jiraahi waa middaas amniga laba ayuu usii kala qaybsamaa midi waa mid amniga caamka ah oo dalkaanba meel kastoo aad istaa marto booliisaa taagan waxaa u taagan yahay in amni sugaya taas waa midda caadiga amnigii la wada yaqiinay ah annagu mid baan sii dheernahay bishii february ayaa magaalada Brussels aan tagay waxaan la kulmay 72 wasiir arrimo dibadeed ee yurub soomaaliya xaaladeedan u sharaxnay si fahamkoodii ugu soo degdego oo ay ciyaa u garan karaan mathalan si waxaan dhahay soomaaliya maanta waxay la mid joogtaa meeshii yurub ay joogto 1945 dagaalkii labaad ee adduunku markuu dhammaaday yacni dhinaca burburka kaca dhinaca maxaan ku irahdaa dhaqaale la-aanta dhinaca baahida dadka haysa maalintaas yurub meesha ay taagneen ayay soomaaliya taagan tahay waxaan ugu daray markaa laba waxyaabood oo yurub berigaas aanay qabin
oo Soomaali ay dheertahay oo dhibaato ay maanta qabta ayaa jirta waa arinta arbi bixisada iyo arinta burcad badeedka yaani marka iyaga maxaan ku marka waxaan ugu daray Yurub barigaas kaalma yeeshay wixii loo yaqiin Marshall Planki Marshall Planki wuxuu ku fiicnaa ku saalada waxay ahayd hal dal ayaa Yurub inteeda kala dhan kaalmeynay yaani nidaamu lahaa iska hal meel uu wuxuu ka iimaaneen hal meel ay ka socdeen taladu xoolaha waxa kulli ka socdeen hadana marka waxaan rabnaa Marshall Planki waa u baahanahay hal meelna inay ka socoto oo 22 dal aanay ka soconin talada nawa waa u baahanahay marka arrimahaasi runtii aad iyo aad ayaguna waxay keeneen bisha September in magaalada Brussels ayada loogu qabto shir kaas oo ah bas looga hadlayo dibadda Soomaaliya waxa dalalka burburay ee dagaalada sokey ka soo baxay ay galaan ee loo yaqaan New Deal ayaa maxuu ahaa meeshaasi Soomaaliya ay ku saxiixi doonta ugana maxan ku raadaa qayb gali doonta hadda waxa soo dhan markaan isku soo celino oo adduunkii kaalmadiisii aan u material u bedelno oo aan nidaam iyo institution iyo wax la taaban kara aan u bedelnaahay annaga ayaa marka Soomaaliya maanta kaalmo la'aan ma hayso kaalmada weliba waqtiyeysan oo degdega oo loola heelan yahay ayay helaysaa marka aad iyo aad ayaa maxaa Soomaaliya u taagantaa waxaan rabnaa dadkiina marka Soomaaliyeed ee qurbaha joogaahi lifelineki ama badbaadintii Soomaaliya waxaad ka soo qaadateen qayb weyn welina waa ku jirtaan haddii ay tahay qoyska Soomaaliyeed caawa saxanka uu miiska soo saaranayo oo aad adigu qayb weyn ka tihiin haddii ay tahay tacliinta jirta haddii ay tahay Soomaaliya waxa ka jira qayb weyn ka markaan inaad xooggiina iyo caqligiina aad u weecisaan dowladda iyo dowladdiisida markaan inaad xooggiina caqligiina ka reebtaan waxyaabo badan oo dadka qaarkiis lagu xamin jiro ah reer hebel alla taageero iyo koox hebel alla taageero iyo inaan markaan la joojiyo oo Soomaaliya la taageero dadka Soomaaliyeedna waxay taagan yihiin intaas annagu dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay caalamku waxaan ka qaban karna waa ka soo qabanay biraha soo socda iyo beryaha soo socdaahi waxaan ku mashquuli doonaa haddii alla yidhaahdo inaan maxaan ku yidhahdaa gudaha dalka iyo dadka Soomaaliga dhexdiisa oo aan horay u bilownay haddaad xusuusataan ama aad wada aragteen maalintii la idoortay muddo kooban gudahood intaan prime minister xataa dalka loo yeelin waxaan bilaabay inaan gobollada dalka tago prime ministerka markii la magacaabay oo xukuumaddii la dhisay aad garanaysaan prime ministerka inta gobol ee soo maray oo dadkii uu la soo fariistay guddoomiyaha baarlamaanka sidoo kale baarlamaanka iyo wasiirada dhammaantood sidoo kale muhiimadda maxay dadka Soomaaliyeed meesha ay ku nool yihiin in loogu tago lagu dhageysto duruufahooda gaarka ah wixii lagu qaban karo lagu qabto waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado warkayga waan dadaalaynaa halka hadaf ee aan leenahay inaan gaarno oo aan ku riyoonaynaana waa laba arrimood wax noo dhaafsiisa labadaas arrimood iyo wax intaas ka weyn oo aan danaynayna ama aan ku ballanay ma jirto haddii aan nahay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxay tahay inaan aragno Soomaaliya oo mid ah iyo Soomaaliya oo degan hadafka nolosha aan leenahay waa labadaas Soomaaliya oo degan markaan leenahay Soomaaliya amni ahaan u degan dhaqaale ahaan u degan siyaasad ahaanna u degan iyo iyadoo mid ah oo min zayla ilaa maxaan ku raas gambuur ilaa raas caseed iswada haysato oo hal dowlad leh hadii la yiraahdo arrintaas wax ka sokeeyo oo aan danaynayno ma jirto waxaan kaloon u haliilayno oo koox gaara iyo qof gaara waana tan safarkii oo halkaan ay mideedi ku dhahay wixii Soomaaliya u roonaa Soomaalida oo dhan meel kastoo joogaan u roon wixii Soomaaliya u wada roonaana labadaasi ku kooban yihiin aan ka wada shaqayn garab siiyo in labadaasi Soomaaliya ay gaartaa hadii alla yiraah aad iyo aada u mahadsantihiin mar kale mar kale waa idiin mahadcelinayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantihiin بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله
madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed wasiirada xildhibaanada ka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Ingiriiska safiirka waddanka Ingiriiska u jooga dalkeena safiirka cusub ee Soomaaliyeed fanaaniinta iyo qof kastoo meesha jooga oo aan magaciisa xusin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan dabadeed anigu waxaan ka hadlahayaa magaalada muqdisho intaasaan ku ekahay dad badan baa waxay dhahayaan muqdisho muxuu muqdisho bas uu ka hadlaa hadda muqdisho bas aan mas-uul ka ahay hadda magaaladii muqdisho ee ahayd caasimadda ummadda soomaaliyeed ee ahayd calaamada midnimada ummadda soomaaliyeed ee qalbiga ummadda soomaaliyeed iyo maskaxda ummadda soomaaliyeed waxay ka kacday meeshii ay ku kuftay 22 sano ka hor magaaladii waxay la soo noqotay haybaddeedii iyo quruxdeedii iyo jawigii macaanaa ee kulayl iyo qabow aan lahayn magaalana waxaa dadkeeda waxaana wax tara dadkeeda waxaan salaan idinkaga sidnaa ummaddii soomaaliyeed oo dhan gaar ahaan ummaddii gobolka banaadir ee magaalada muqdisho waxay jecel yihiin fasaxan samarka ah inaad ilmihiinna aad keentiin magaalada muqdisho liido waad buuxsantay laakiin waa jasiira hadda liido meel lugta la dhiga ma laha waana la wada dhisay guryihii meeshaan rabno inaan dhisno loo socdo waa jasiira iyo julaay waxaad ogaatiin ummad waddanka ummad ayaa sheegata ummad ayaa waxtarta ummad ayaa dhista ummadi ma sugto ummad kale canshuur laga qaaday in waddanka loogu dhiso waddankii adinka ayuu idin sugahayaa inaad dhistiin haddaad gurigaaga dhistid waddankii baad dhistay haddaad lacag gelisid ee bisnes ka furtid ee dukaan ka furtid waddankii baad dhistay haddaad fasaxa ilmaha keentid ee 2000 aad ku qarash garaysid magaalada muqdisho waddankii baad dhistay haddaad space ay ka baxeen ama meel ay ka baxay shabaab haddaad istaagtid eed buuxisid waddankii baad dhistay waxaa laydinka doonahayaa inaad waddanka ku soo noqotiin inaad waddankiinna dhistiin haddaad ku riyoonaysiin waddankiinna in ay dad kala dhisaan ee asagoo wada muraayad ah ee jidad qurxan leh ee guryo wada dhala ah iyo maarata jardiinooyin leh haddaad filaysiin inay dad kala idiin dhisaani taasi waa riyo adinkaad dhisanahaya inaad dhisatiin baa laydinka rabaa waxaa idinka muuqata ilow iyo jeceel waddaniyad jeceelka waddankana waa diintay ka mid tahay waddanka inaad jeclaatid sababtoo ah nebi maxamed markii laga saaray madiina maka laga saaray dib intuu u jalleecay asagoo indhihiisa biyo ka socdaan ayuu wuxuu dhahay magaalo yahay waan ku jecelahay marka jeceelka magaaladiinna waa waajib islaami ah waan ku faraxsannahay sida aad u soo dhoweyseen madaxweynaha una garab istaagteen laydinka rabana inaad xukuumadda garab istaagtiin sababtoo ah xukuumadda garbaheedii ay ku duuli lahayd adinka weeye waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin soomaaliya dad soomaaliya haddaad tihiin
إن أتكوان تودين أما أتكعلسين دادك قربانك وقراعة هيا صومالي إن المرلبات قيب سنتوه أو أي جفة جفة قيب سنتوه أو جفة جفة دولة الله قدقو صومالي وحي الشرف كل هذا هيا أنكو مدأة هل قرنعة هل عرن هرصنين أي قيمة هي الشرف كل هذا هيا kuwa ka hadlahaya ummada Soomaaliyeed in la qaybiyo oo jufo jufo loo qaybiyo ma garanayaan aayaha ilmahooda iyo ilmahooda dhabarkooda ilmaha ku jira mustaqbalkooda ma garanayaan ee waxa la idin ka rabaa inaad ka waantoodiin kana celisiin calankaas calankaas aan hoos arsanayna calankaas aan ku midaysanahay wa salaam